Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nima. Iga raali noqdo. Shalay cashir maan soo gelinin. Some technical problem baa jirtay. Maanta waxaan ii sharxayaa qofka markuu ku weydiiyo maxaa qabataa si aa u dhihi lahayd waxaan ahay qof shaqo raadis. Waxaan isticmaalaynaa eray la yiraahdo actuellement, actualité. Actualité waxa weeye waxa markaas taagantaa marxaladda magaalada markuu way qasanto oo kale waa oo isticmaalaysaa actuellement waqtigaas markaas xaaladda meesha wuxuu ku sugan tahay way ku sugan tahay. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. xilligan ama waqtigan aan ku suganayo waxaan ahay qof shaqo raadis ah. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. Ma arkaysiin aaba ku jirto mar walba faransiiska waa inaa muhiim baratiin femina minusculeka waa inaa baratiin. Hadda wuxuu isticmaalaa emploi ma dhahay. It sound fante dhawqa wuu xumaanaya. Marka faransiiska waa fudud yahay haddii aad barati femina iyo minusculeka iyo formelka iyo informelka. Grammarka waa muhiim in la barto. waan ku soo celinaya mar kale. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. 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 Articulation kana waa very important. aad ayuu muhiim u yahay. Articulation waxa weeye ereyga afka markaas si fiican yani u jijiidaysi u kala tartiib qofba qofku si degan uga hadal fiican yahay uga hadal degan yahay qofba qofku ka hadal boobsiis badan yahay ayuu hadalkiisa ka fahan yari ah faransiiska way. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. xilligan la taagan yahay waxaan ahay qof shaqo raadisa. waxaan kaloo barayaa insha Allah maanta niigu faa'iideynaya dans la domaine waxa la yiraahdaa wixii markaas aad qaabilsan tahay ama aad rabti inaad sameysi. haddaa engineer tahay, haddaa tahay qofka guryaha dhiso, haddaa tahay qofka baabuurta sameeyo, domain waxaas baa la yiraahdaa. domain wax kalena waa loo isticmaalaa faransiiska. domainna waxaa kaloo la yiraahdaa waxa dhibacyadoo kale pointigoo kale marka qofka website uu furanayo kale wuxuu leeyahay www.com ma rabtaa mase .fr baa rabtaa waxaasna domain baa la yiraahdaa. domain kee rabtaana waa loo isticmaalaa. qofka saasoo kale maana daartiin website furtiin qofku sameynaa dukuraa domain kee aa rabtaa marka ama domain waxaa rabaa .com ama domain waxaa rabaa fr.com saasna waa loo isticmaalaa. domainna waa loo isticmaalaa wax markaas aad raadinaysi. مثلا waxaa dhaysa j'ai de l'expérience de la domaine de marketing. aniga waxaan khibrad u leeyahay ama xirfad u leeyahay domainka marketingka sida waxyaalaha xayeysiinta loogu sameeyo oo loo suuq geliyo oo loo gado. shaqooyinkaas ayaa xirfadeeda ee too kala dhigi kartaa. experience waxa weeye wax xirfad. domain waxa weeye markaasito dee qof walba adduunyo gooniyo ku leeyahay nolol kale waxaasuu shaqo ku leeyahay. marketing waa English laakiin marketing faransiiskana waa isticmaalaa. kale aan sharxeen oo muhiim u yahay dadka shaqo raadiskana waxaa weeye candidature. qofku ku weydiinayaa candidaturekaada yaa u dirtay socialkaada haddaa la jirtay ama qof kaloo ku caawinaya candidat ma wadataa ama candidature ma haysataa. yani qof hadda shaqaale gelinaysi oo kale maanta walaahi shaqadu waxaa imaanaya 5 candidature baa imaanay 5 nin ama 5 naaga imaanaysa qofku ma dhahay
waa email ii soo diray ama cv ii soo diray wuxuu ku leeyahay 5 candidature 5 qof wada is soo sharxaday oo arday oo kale intee mid tahay shaqo doon. waxaan kaloo nii sharxayaa portrait faransiisku wuu micno badan yahay. porte-moi iqaad, la porte albaabka, tu portrait aad ii qaadi doonti ama aad ii diiwaangelin doontina way noqotaa, diiwaangelisna way noqotaa. mar kalaan kusoo celinaynaa. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. Je suis actuellement à la recherche d'emploi. domaine waxa weeye waxa domainka aad raadinaysi markaaseeto, hadduu yahay domain nadaafada, hadduu yahay domain oo maxaa la yidhahdaa gurdhisitaan, hadduu yahay domain baabuur oo sameysa. candidaturena waxaa la yidhahdaa dadka markaas shaqada isku soo sharxayaan, shaqa doonayaasha baa la yidhahdaa. marka intaas ayaa maanta nii faa'iideynayay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.